horta marka horeysa waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu khudbadii sanadeedka ahayd inuu golayaasha ka jeediyo. Ta kaleeto 25 odas wixii dhacay iyo maxaabiistii marnaba loo soo hadal qaadiyen xukuumadda kale hadlin shirkada taraafigura layaho ee wax sharciyad ay ku jirta marka aan jirin haddee la wareegtay dhaqaalihii dalka waa inuu soo daraa dhulka kan badda la bixiyey ee la isogeysiicoon laga tushado. Mudanayaasha golaha gurtida Soomaaliland ayaa waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 48-aad ee ay ku shaqayn doonaan inta ay ku guda jiraan kalfadhiga, waxaana ku jira qodobo badan oo muhiima. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha gurtida Soomaaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golahaasi ka hor akhriyay qodobo mudanayaashu wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen oo ajendahooda ku jira kadib markii mudanayaashu dood ka yeesheen ajendahoodaasi. Xildhibaan Axmed Dirir Cali ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ajendaha kalfadhiga 48-aad ee golaha gurtida Soomaaliland lagu soo daro in loo yeedho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixe Cabdi si wax looga weydiiyo maxaabiista ku xidhan jeelasha laascaanood, heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya, iyo sababta uu golaha u hor iman waayey ee uu uga jeedin waayey khudbadii dastuuriga ahayd. Ajendahan waa laga soo shaqeeyey inkastoo golaha fasax ku maqnaa Ramadaan ay ahayd, way dadaaleen itaabkooda guddidii joogtada ahayd oo way soo ajamadeeda way soo qoreen. Waxaan qabaa had iyo jeer ajanduhu inuu noqdo mid ka turjumaya baahida iyo rabitaanka dadku waxay inaga sugan yihiin. Wixii inaga sugan yihiin midna kuma yaalno. Waa kow, horta marka horeysa kalfadhiga koowaad waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu khudbadii sanadeedka ahayd inuu golayaasha ka jeediyo. Waa waajib ku tahay kalfadhiga koowaad, taas baa dhacay lagu soo daraamaya. Ta kaleeto 25 odas wixii dhacay iyo maxaabiistii marnaba loo soo hadal qaadiyen xukuumadda kale hadlin taanta waxaa soo jeedaya lagu daraa. Waxaan ku soo darayaa kaleeto shirkada taraafigura layaho ee wax sharciyad ay ku jirta marka aan jirin haddee la wareegtay dhaqaalihii dalka kale waa lagu soo daraa. Waa in lagu soo daraa dhulka kan badda la bixiyey ee la isogeysiicoon laga tushado. Waa in lagu soo daraa dhulkan la iibinayo ee aan soo marin guddada maxay tagayaan qandaraasyada. Waayo sharcigu waxa weeyaan wixii la iibinayo ama la iibsanayo guddada qandaraasada waa inay soo maraan, waa in muwaadintu tartantaa. Intaas ku darayaa inta ka odhanna halalaana aan leahay dadkan aan ixtiraamno dareenkooda ayaan maqalayan oo ayna guursan kamaaran jeegi bangiga oo la jaar dahabadaas u kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab, ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dagaab Store iyo Play Store abka Dahab Plus.